madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in taageerayaashiisa uusan ku raacsanayn dalabaadkooda in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo dalka Soomaaliya oo ay dhalashahaan ka soo jeedo. Dad tiro badan oo meel fagaaraha kala hadlayay ayaa si wadara ugu dhawaaqayay ereyada dib u celi kadib markii uu magaceeda ku xusay mikrofoonka. Waxay ka jawaabayeen hadal uu horey uga jeediyey oo ahaa in Ilhaan iyo saddex hablood oo kale oo ay Kongareska Mareykanka ku wada jiraan ay ku laabtaan dalalkii ay salaan ka yimaadeen. Dadka Donald Trump naqdiya ayaa sheegaya in hadallada taageerayaasha Trump ay la mid yihiin kuwa ay hore ugu yidhaahdeen Hillary Clinton ee ay ku baaqayeen xabsiga la dhigo kadib markii madaxweyne Trump uu ku eedeeyey inay dembi ka gashay qaranka Ilhaan. Oo wariyaasha la hadlaysa ayaa tiri qof kasta oo dalkan ku nool waxa uu ogol yahay in hadallada Trump aysan ahayn kuwa la rumaysan karin. Waxa uu muujinayaa afkaartiisa isagoo muwaadiniinta Ameerikaanka ku wargelinaya inay dalka ka baxaan. Waxaan xasuusinayaa in Mareykanka mucaaradnimadu ay tahay shay waddaninimo ah. Kala aragti duwanaanshahana la soo dhaweynayo. Dhanka Twitterkana waxaa laga bilaabay olole hal ku dhig looga dhigay Ilhaan ayaan la jirnaa oo aad u qabsaday. Waxaanan xitaa ka qayb noqday siyaasiyiin badan. Hogaamiyaha aqalka sare ee dimuqraadiga Chuck Schumer ayaa Donald Trump la barbar dhigay hogaamiyaasha keligii taliska ah. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga jamhuuriga ee Tom Emmer oo ah gudoomiyaha guddida ugu sarreysa ee xisbigaasi ayaa sheegay in Trump uunan ku waafaqsanayn erey bixinta uu isticmaalayay. Axmed Daahir Nuuxna, Sabka, Wararka Star TV.